cabdilaahi xuseen shaqale oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka saaxil haddiiba ay dhacdo doorashada la filayo isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ka dhisan qaaradda yurub ee baymi ee bool iyo xubin sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada gaar ahaan qaybta ciyaaraha ayaa maanta magaalada berbera gaar ahaan wasaaradda waxbarashada soo gaadhsiiyey agab ciyaareed oo isugu jira dareesyo iyo kubado loogu talagalay dhallinyarada dhigata iskuullada magaalada berbere iyo degmada sheekh inay ku ciyaaraan waxaana ka gudoomiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey agabkaasi cabdilaahi xuseen shaqale oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi baymi ee bool bismillaahi raxmaani raxiim waxaa halkan degmadii gobolka xafiiskii gobolka ee wasaaradda tacliinta waxaan ku wari jirayna wixii dee qundadoodii usoo go-ay kaxadii kubadaha mashruucan waa baymia bool mashruuc ka hirgalay yurub iyo dalka ingiriiska weeyaan waanu socon doonaa intan in ka badan bilna insha allah wayna soo gaari doontaa marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada sheekh iyo guddoomiyaha gobolka sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socotay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada gaar ahaan qaybta ciyaaraha oo isaguna faahfaahin ka bixiyey qalabkani uu siday cabdilaahi shaqale guddoomiyaha iyo shaqale oo guddoomiyaha gobolka saaxil ibraahim iyo degmadaba marka insha allah waxaynu samayn doonaa waadka u dee guddoomiyuhuba sheegay in ay ku ciyaari doonaan qalabka kolley qoladan waanu sheegay insha allah waa inooga soo badin doonaa intaa in ka badanba way keeni doonaan marka anaguna waxaanu soo wadnaa insha allah inaynu howlihii kedisyadii iyo ciyaarihii la qaban doono gobolka saaxil degmadiisa iyo gobolkiisaba hadday noqoto iskuullada ka furan waa dee ilaa 19 iskuul ba magaalada gudaheeda ka furan marka insha allah guddoomiye waxaanu kaa rajaynaynaa inaad kedisyadiina bilowdid annaguna wixii isfaasilaad iyo wixii maaragtay talaabon kaasin doonaa waanad mahadsantiin ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed iyo maxamed ibraahim oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh oo iyagu agabkaasi ka guddoomay isla markaana uga mahadnaqay ururka baymi ee bool ee soo dhiibay deeqdaasi agabka ciyaaraha ah waad mahadsan tahay oona soo gaarsiiyey deeqdaasi agabka ciyaaraha ah ku-xigeenka baymi ee bool shaqo leh iyo sarkaalka ka socda wasaaradda waxbarashada qaybta ciyaaraha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labadoodaba sida xilkasnimada leh ee agabkaasi noo soo gaadhsiiyeen annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inay gaadhaan ardaydii loogu talagalay lana isticmaalo oo lagu ciyaaro kubadaha iyo agabkooda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waad mahadsantihiin waxaan mahadnacelinaynaa marka ugu horeysa gruubkana soo booqday ee uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashadu ibraahim digaale ee gobolka saaxil guddoomiye ku-xigeenka degmada guddoomiyaha degmada sheekh wasaaradda qaybteeda ciyaaraha ninkan ka socda baymi bool ururkaa ka socota ee kubadii iibi dhammaan ardayda dugsi cumar toorey bahdeeda ciyaartooyda ah qalabkan aad noo keenteen urur ahaan iskuul ahaan waan idinka guddoonay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qaybta ciyaaraha waxaanu jeclaan lahayd inkoo wareegyana qabto maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera